xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo telefishanka Star la hadlay ayaa ka hadlay muranka xoogan ee soo galay doorashadii madaxtooyada waqtiga rasmiga ah ay dhacayso waxaanu xildhibaan ku hoosta ka xariiqay in murankaasi hadda wax ka qabashadeeda ay u taalo golaha guurtida xaaladani waa xaalad abaareed oo adag baan ku jirnaa waan xaalad u baahan gurmad guud oo la qabto وحالو بهان إن حتى لغا سو سارا أمر دق دقة ومدحوينو هنو سو جيدينيو إنو تلابا قود أو قرنكا وكسورو حالة دق دقة سي لوغو قرمدو أمارا داتا سي لوغو هرتغو حتى إنتين سيفي دين وحي لغو هرتغو يؤاد لوغو هرتغو أيان أنو تلاهاان كسو جيدين لها حالد ما تدورشا لغا هادي كرام ماها حالد دورشا دا قدب دستوريا أيا كهالايا شيغيا هدي أي تيمادو حالات أباريد ولقى قبل كروا دور شوين كا إن كردي سمانة يو حالات دا دستور بان لنا هاي دستوركو وكا مدحوينو كفرديو وكا أود السينة يا وكا ودن كوردن حكومة يو محكبة دا قضى باسينة يا يعني المحكمة دو هوشي دا قبصتو وأود دا يا كرامة دا يو هالكا إفرديدا هيكل كا شرفيا قضب بميل بو أود سيا قول ها برلمان قضب باسينا يا قضب كاد قضب دستوري كاملة قول ها قورتي دا قضب باسينا يا حالة دا سمر كي تمادو دستور كي نؤاد بو شرحي آد بو واحد لي وح حالة دا قيمين كرا وح كهان لي كرا وح او دستور كي نسي وا قول ها قورتي دا وحان مغلا يا مالما هنو كرو او جرتا إنا حسبيو دو كهان ليان فرالاتك ساعدود إنو كوميشو كهان ليو ina waqtiga ka hadlayaan war xaalada ka baaran degeega iyo qorsheynteeda iyo isla eegitaankeega madaxweena male maxkamadi male xisbiya shaqo ku male waanan ixtiraanaa dastuurkiina dhinaca kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay sixir bararka ilaa hadda xukuumaddu u taagweyday wax ka qabashadiisa dadkeennu shicib ka mid baan lahay shicibku waxay aamineen oo lacagtoodii ay ka doorbideen lacag aanay lahayn lacag doolara ayay aaminay qof walba taasina ummad dhan oo qaran leh oo calan leh oo lacag leh oo lacag kale aaminaysa horta dhibteeday leedahay waxaad arkaysaa koobka shaaha maanta hudheelada in lagaaga iibinayo doolar waxaad arkaysaa dukaanka aad gashid inay doolar lagaaga iibinayo waxaad arkaysaa waxa le waxaad iibsan tiraad maanta waa doolar maxaanu soo samaysanay marka lacagta Soomaaliland madaxweynaha leh tallaabo degdeg ah oo qaran waa oo go'aan adaga waana laga qaada taasina baan lahay ugu dambeyntii xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good waxa uu ka hadlay saldhigga milatari ee muddooyinkii u dambeeyey la hadal hayay ee dowladda Imaaraadka Carabtu doonayso inay ka samaysato magaalada Berbera kulanka xukuumadda baa jirta xukuumaddu meelo badan baa wax ka eegtaa meelo badan ma ka indhaysaa xukuumadu marka hadii ay garto anbayska dhinaca markaan ugu inkastoo heshiiska in loo horkeeni doono oo horta aniga doono laga baaro degnoodo lagana doodi doono laakiin waxaan u arkaa anigu waa talaabo hadii heshiiska iyo qoraalkiisaasi daficnaado waa talaabo horumar waa talaabo aqoonsigeena iyo nabadgelyadeena iyo qaabka aan u shaqeynayna iyo deris iyo horumar iyo yacni maanta wadannada waxaan nahay حقيقة أمريكا تجي إلى هبة ما هذلي وقولنا بتجي في عمك لنا إنه قولنا اللي يقول سنين وقول دي جنبنا العقل صرف كي الذهب كي يمل والبيع لمنا وطلعوا موجين يسمى مركها مركا أي مدن أو بيست السودو يعني خرسوت كي هي أقانس كي هي نبدي أنك سكون هاي هي أقانس كي أنا دم برياد بنا كوي على كرتا وأنا تو السودو وينيو يدو بلو جيجا هوري هدي هجيس في عم ay ku salaysan tahay waa mid aan aad iyo aad soo dhaweynayo waana mid la isku garab taago nimanka soo galay ku dadaalay waad arkaysaa Jibuuti waxa yaala intaasoo bays ba ka samaysan Mareykan baa ku leh oo waxa ku leh Jarmal baa ku leh oo Jabaan baa ku leh oo intaasoo wadan baa ku leh Baatiri Koosaar Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa.